waxaa bilihii ugu dambeeyay soo kordhayay amaan xumada ka jirta magaalada Garoow ee caasimadda Puntland waxaana amaan xumadan ugu horeeya dhalinyaro moobeelada furanaysa oo ku hubaysan baastoolado iyo tooreyo shir jiraayid oo ay qabteen guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal oo ay ugu horeeyaan taliyaha qaybta gobolka Nugaal gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdullaahi Farawayne iyo taliyaha saldhigga gobolka iyo taliyaha saldhigga magaalada Garoow ee caasimadda Puntland Maxamuud Muuse Bile Fardafuul ayaa waxaa looga hadlay sida wax looga qaban karo dhalinyaradan loolana tacaali karo amni darradan ay wadaan waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay taliyaha saldhigga magaalada Garoow ee caasimadda Puntland Maxamuud Muuse Bile Fardafuul waxa uuna ku dheeraaday dhalinyaradan dambiyada gasha iyo sida ay ula tacaali karaan qaybaha kala duwan ee booliska hadaan unahay ciidanka booliska waxaanu gudanaynaa anagu waajibaadka aanu leenahay oo shaqo waxaan u gudanaynaa sida ay tahay waxaa laga fariistay shir saaka gobolka soo baxay in lagu soo dabar jiro burcad moobilka nimanka la yiraahdo oo ummadda wareeriyay luuq u taagan inuu qof dhaco ama dhiiggi galo waxaa ka sii daran caruuraha dadka dhacaya oo xaqa bini'aadamka dhacaya oo luuqyada u taagan waaridkii dhalay baa ka sii xun kuwa ku garab istaagay waaridku isku mid maaha qayb waxa weeye marka ilmaha kuus galo ayagaa keena soo qabta kuwana waa ku garab taagan yihiin haddii saldhig la geeyo haddii xabsi la geeyo inay garab siiyaan oo soo saaraan oo badbaadiyaan oo ay waxa weeye bay u taagan yihiin habeen iyo maalin anagu waajibaadka aan leenahay waxaan u gudanaynaa si amarta si aan u gudanaynaa habeen iyo maalin waa u taagan halka saldhigga waxaa ku xoran dadka moobilada furto dhaqamada noocaas ah waxaan ku kaca 22 baa xiran iyaha qaybta gobolka Nugaal Faarax Warsame Daad ayaa waxa uu isna dhankiisa sheegay in ay hayaan xog badan waxa uuna sheegay in marka la soo qabto dhalinyarada waaridku ay ka daba yimaadaan iyaga oo ugu qareemaya inuusan gelin dembiga lagu soo qabtay dhanka kale taliyaha ayaa eedeyn kulul u jeediyay culimada Puntland boolisku xog badan bay hayaan xogta aanu hayno waa soo bandhigayna meediyahaanu keenaynaa facebook aan gelinaynaa waxa way waalidiinta noocaasna ma qarinayna waxaa jira kuwa ilmahooda markuu kiisku ku cadaado la aqoonsado markiiba dhibanihi u yeerta oo moobeelka haddii wiilku gatay ama gaba u gateena iibiya oo lacag ku iibiya oo dhibanihii la heshiiya oo waxay moobeelkii waxay ugu daraanba ugu dara oo yidhaahda hadhow anigu dambi ma qabo cidna waxuma haysto eed ma haysto waalidka noocaa sameeya waxa weeyaan dembiyada qayb ka yihiin ilmihiisa keliya xirmayna isagana waa xirayna waayo wuxuu ka qayb qaadanaya oo sahlaya waa dembiga inuu sii socdo meeshu uu ka hortegi lahaa bulshadiina fasahaad buu ku wadaa waalidka noocaasa hadda isaga ilmihiisa waa isku mid waxaan ku darayaa intaas waxaa aad arrintan u buunbuuniyey oo ka hadlay oo barnaamij ka sameeyay nanka culimada ah culimadu waxay wakiil ummadda uga yihiin diinta ayay wakiil uga yihiin waxa weeyaan waajibaadka saaraa oo waxa weeyaan diinta nebi baa hadba ilaahay u soo diri jiray nebigaasa ummadda abdeed garan jiray u sheegi jiray ku jahaadi jiray wixii hadda ka nebi maxamed ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam waxa weeye culimada wakiilka ah boosashinku culimmadu ay lahaayeen oo ummadda ay wakiilka u ahaayeen maanta meeshu maraya waa la ogyahay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdullaahi Farawayne waxa uu qaybaha kala duwan ee booliska u soo jeedisay in ay si adag uga hawlgalaan arrimaha booliska sidoo kale waalidka ayuu u jeediyey digniin taasi la mid ah waalidiinta waxaan leeyahay ciyaalkaaga waa inaad ka warqabtaa meesha ay marayaan muxuu ka sheegaya ilmahaagu ma dadku baartaa ma kuwa shabaabka dad kale ayuu u shaqeeyaa ma nin fiican baa horta ilmahaaga waa inaad taqaana haddaad ilmahaaga aqoon goortii la soo qabto hay-adaha sharciga ha imaan oo ha oran wiilkaygu waxa weeye dambi maraytay uma dhibaateeyey weli waxaan ognahay sida hadda maantaba ii muuqanaysay kuwa moobiladii wiilashoogu furteen la ordaayay oo leh waa kan moobilkii waa keenay wiilkiisii daayay
haddii waxaa la in la dareensado iyo la dugaasho isku hesho ciidanka booliska in waalidiintu idaacadaha istaagto oo kuwa badlo hadlaya anigu aragga wiilashoodu inay 10 jeer oobiga yaala iyo in la yiraahdo moobil la furtaa ku qeylisaan isma gelayso amar waxa ku qabtaa maanta laga bilaabo kii moobil lagu qabto magaciisa saddexan iyo magaca aabihiis ummadda u soo bandhiga jaamacad Ciise Maxamuud Star TV Garoow.